hensal ungrtel ken weyn ee meel duur ah ku taal ayaa waxaa deganaa nin miskiin geedjare ah iyo xaaskiisa iyo labadiisa caruur ah wiil iyo gabar wiilka waxaa lagu magacaabi jiray hensal halka gabadhana la oran jiray gretel waxay haysteen wax yar oo ay gooska saaraan oo ay kala jabsadaan mar uu dhulkaasi ka dhacay sicir barar aada u weyn heer ay gaaraan inay heli waayaan nolol maalmoodkooda habeen fiidnimo isagoo dul saaran sariirtiisa uuna ku dulfakarayo walwal badanina haysto waxaa la hadlay xaaskiisa waxaanay ku tiri talow sida noqon doontaa -ha xaaladeenu sidii baa caruurteenna masaakiinta ah u qoodin doonaa maadaama aan annagu waxba haysan berisubixii aroorta hore waxa aan caruurta geynaynaa duurka meesha ugu dhumucda weyn waxaana kashadi doonaa dab mid walba waxa aan siin doonaa hal xabbo oo rooti ah kadibna waxaan aadi doonaa shaqadeena keligood ayaan kaga soo tegaynaa jidka guriga looga soo laabto ma soo haleeli doonaan annagana meeshooda ayaan iskaga dhaafaynaa maya marwoy ayuu ninkii xaaskiisa ku dhahay sidaas ma sameyn karno waayo qalbiga ayaan ogolaaneyn inaan caruurteena duurka kaga soo tagnog xayawaanka duurjooga ah ayaa u imaan doona caruurta oo kala goosan doona marwadii ayaa waxay ku tiri alla adiga haddaba inaan afarteena baahi darteed isugu dul dhimanno ayay noqonaysaa ee waxaad alwaaxda inoogu samaysaa naxaash wuxuuna u gaansamayaa taladii xaaskiisa iyadoo weliba caruurtii masaakiinta ay ka dhex guuxayaan gu maskaxdiisa labadii caruur waxaa haysay baahi aysan ka hurdi karin iyagoo weliba maqlaaya waxa ay eedo xaaska aabbo ku dhahayso aabahood xalay xilligii hurdada gabadhii garetal waa ay oyday oohin aada u xun waxa ayna la hadashay walaalkeed hensel waxayna ku tiri walaalow tan waa ay nagu dhacday wiilkii baa walaashiis ku yidi codkaaga hoosu dhi garetaley waxba ha murugoonin annaga ilaah baana caawinaya duqdii iyo duqii markii ay hurdeen ayuu hensel soo kacay wuxuuna soo xirtay dabagaab balbaabka guriga ayuu hoos u furay si fududna wuu kaga baxay dayaxu aada ayuu ifayay dhagaxaanta jayga ahyna waa ay ifayeen oo guriga hortiisa yaallay sida caddo qalin ah hensel dhagaxaantii jayga ahayd ayuu jeebka dabagaabkiisa ka buuxsaday isagoo raba inuu hore u baxo ayuu dib usoo laabtay waxa uuna la hadlay walaashiis kretel kuna yiri noqo walaashaye aan jeclaaye qof isku kalsoon oo deggan iska hurud ilaah nagama tegaaye waxaana isdul dhigay sariirtiisii markaa waxaa dilaacay qoraxdii soo baxday waxaana timid xaaskii aabbahood eddadood waxa ayna kicisay caruurtii ka kaca hurdada jcaajis lawayaalyahow lawa hu. waxaan aadaynaa duurka waxaan soo qaadanaynaa qoriyo iyadoo mid walba oo caruurta ka mid ahi ay siisay jab rooti ah waxaanay e ku tiri ma haysataan waxaad ku qadaysaan ee hadda ha iska dhamaynina haddii kale ha dhow wax kale ma haysiini getel waxay rootigii ku qarsatay marada hoosteeda maadaama uu jeebka hensel dhagaxaan uga buuxeen aabihii iyo xaaskiisu waxay aadeen duurka si ay qoryo usoo guraan caruurtana halkaa kaga tagaan muddo markii la socday ayaa hensel tartiib istaagay wuxuuna dib u milicsaday gurigii aad ayuuna ugu celceliyey fiirinta guriga aabbihii ayaa ku yidhi hensel maxaa ka fiirinaysaa xaggaa oo aada gadaal ugu hartay lugahaaga afartan iyo sideed ma ahan aabbo ayuu hensel yidi waadib ugujee waxaan dib ugu jeedaa bisadii caddeyd waxa ay dul fadhidaa saqafka kore waxa ay rabtaa inay ugu dambeyntii dh, isalaanto xaaskii aabbihii ayaa ku tiri doqon yahow taasi ma aha bisad ee waa qorax soo baxday taasoo ka dul ifaysa qaacbixiyaha inkt inkastoo e, in uuna hensal arkin bisad bal uu u jeedin isagoo ujeedkiisu yahay inuu u tilmaamsado waddada gurigooda duurkii markii la yimid ayuu aabihii wuxuu caruurtii ku yiri orda oo soo gura qoryo oo dib idinkugu shido si aan qaboga aanaan u dareemin hensel iyo getel waxaa isku keeneen qoryo badan waxaana la shiday markii uu si fiican dabkii u holcay ayay xaaskii aabbahood ee dadood ku tiri dabka dugaashada annaga waxaan aadaynaa inaan qoryo soo gurne markaana hawshaasi soo dhamayno ayaan halkiina idinku imaanaynaa kadibna idinka kaxaynaynaa dahorkii markii la gaaray oo ay hensel iyo gleter weli dabkii u dhinac fadhiyaan qof walbana cunay jabkiisii rootiga ahaa ayagoo maqlayay garaacii masaartii uuna maleynayay inuu aabbahood meesha ka dhow yahay ileen masaar ma ahan waxa ay dhawaaqa maqlayaan ee waxay ahayd laan qalashay oo ku dhiganayd geed oo dabayshu hadba dhinac u raxaysay markii ay wax badan sugeen ayay hurdeen caruurtii qabatay daal dartii waxayna la hurdeen si qoto dheer habeen mugdi ah ayago tahay ayay caruurtii soo tooseen getel ayaa waxa ay bilowday inay oydo waxa ayna walaalkeed ku tili hadda sidee kaga baxaynaa duurkan hensel ayaa qalbiga u qaboojiyey wuxuuna ku yidhi wax yar isug ilaa dayaxo kasoo baxayo kadibna jidka guriga waa aan heli doona dayixii markuu si buuxda usoo baxay ayuu hensel walaashiis gacanta qabtay wuxuuna raacay dhagixii ifaaye ee uu markii ay soo aadayeen duurka jidka kusii tuurtuuray si uu ugu tilmaansado waddada guriga iyadoo u ekaa maar agarylagaraacay iyo caruurtii habeenkii oo dhan raacayay dhagaxaantaasi ayagoo waaga markii uu baryay soo gaaray guriga albaabkii ayay garaaceen markii ay edadood ka furtay albaabka aragtayna hensel iyo getel ayay ku tira caruurtiina xunxun maxaad sidaan oo dhan duurka ugu hurudeen waxaanba islahayn ma soo laaban doonaane aabbahood aada ayuu ugu farxay imaanshaha caruurtiisa ay yimaadeen guriga wadnaha ayayna ka taabatay inuu ayaga keligood kasoo tegay wax badan kama soo wareegin waxa ay noqotay xaalad halis ah dhinaca kasta caruurta waxaay abeen walba maqlaan wadahadalka aabbahood iyo ciddadood sariirta korkooda aabbihiina wax kasta oo loo soo bandhigay ayuu wuxuu ku yiri weli waxa aan haysanaa haaf rooti ah hadda wixii ka dambeeya hayntaasi waa dhammaan doontaa caruurta waa inaan sii wadnaa waxaan geynaynaa meel jiq ah oo duurka ku taal si ay mar dambe jidka usoo helin haddii aan sidaa samayn ma badbaadayno annagu aabbihii wadnihiisa waa ay ku cuslaatay wuxuuna isiri waa ay fiican tahay inaan caruurtaada la wadaagto haafkaasi rootiga ah ee idiin kugu dambeeyo balse eddo waxba kama maqasho odayga wax walba uu dhaho waa ay bedeshaa wayna ku eegaysaa qofkii yiraahda ma ahana waa ku qabsanaysay maadaama uu markii hore ogolaado waa inuu tanna ogolaadaa caruurtii mar walba oo loo tashanayo waxay maqli jireen ileyn caruur gaajaysani si fudud uma hurdaani hensel sidii markii hore oo kale ayuu soo kacay oo markii ay edda hurido isagoo raba inuu sidii kolkii hore dhagaxaantii ifaysay jeebka kasoo buuxsado nasiib darro islaantii ayaa guriga xertay cidna kama bixi karin wuxuuna walaashii ku sabirsiiyey kuna yiri ha ooyin sidaad u hurido ilaah naxariista badan ayaa nacaawin doone a Wa waagu markuu baryay ayay ku timid duqdii caruurta sariirta ayayna kasoo kacisay waxay siisay qof walba iyo jabkiisii rootiga ahaa inkastoo jabka markaa ay aada ugu yareysay jabkii hore markii xagga duurka loo dhaqaaqay ayuu hensal jeebkiisii ka raadiyey dhagaxaantii isagoo kolba istaagaya ayuu aabihii ku yidhi waxaad isku taagtaa oo aad isku fiirfiirisaa waddada ku soco waxaan eegaynaa qooleydii waxa ay fadhisaa saqafka waxay rabtaa inaan kama dambeyn ismacasalaamayno ayuu hinsal aabihii ugu jawaabay daqon yahow taasi ma ahan qooley bal waa qoraxdii aroornimo taasoo kasoo dul muuqanaysa qaacbixiyaha sare inkastoo hensel ujeedadiisu ahayd qoolleyda bal ay tahay tilmaan uu wadada tilmaansanayo isagoo dhagaxaantii ifaysa intii kolkii hore u hartay wadada kusii tuuraya duqdii waxaailmaa kusii hogaamisay duurka meeshiisa fog meel aysan weligood hore u tegin meeshaasi ayay mar kale dab weyn loogu shiday waxaana ku tiri caruur yahay meeshaan fadhiista markaan daashaan wax yar waa hurdi kartaan duurka ayaan hore usii gelaynaa qoryo ayaan soo jaraynaa fiidka markii aan kusoo dhamaano qoryaha jaridda waan idiin imaanaynaa waanan idinkaxaynayna dohorkii markii la gaaray getel waxa ay rootigii la qaybsatay walaalkeed hensel oo rootigiisii jidka tilmaan kaga soo dhigtay booskii dhagaxa way yaro seexdeen waxaa la gaaray habeen nasiib darro cidna uma imaanin caruurtii masaakiinta ahayd ilaa ay iskood usoo kacaan sidii ayuuna hensel mar kale walaashii u sabirsiiyey kuna yiri aan sugno uun inta dayaxu si buuxda usoo baxayo kadib waxaa arki doonaa jabjabkii rootiga ahaa ee aan waddada kusoo daadiyey taasi ayaana guriga ku geyn doonaa rootigii uu hensarjidka ku tilmaansan lahaa ma uusan helin waayo shimbirihii duurka joogay ayaa rootigii ku siistay inkastoo hensel walaashii getel ku yiri baayo waan helaynaa waddada mana la helin wadadii guriga habeenkii oo dhan ayay socdeen iyo maalintii xigtayba ilaa fiidkii nasiib darro duurka kama aysan soo bixin kadib baahe ayaa qabatay mana aysan haysan wax so, ay cunaan marka laga reebo wax yar oo faakiho ah kuwaasoo dhulka ay ka heleen maadaama ay aada u daalanaayeen heer ay gaarin in lugihii xitaa la qaadi waayo ayay geed weyn hoostiis seexdeen waa maalintii sadexaad oo ay caruurta gurigu ka maqan yihiin caruurtuna kama aysan daalin raadinta guriga aabbahood iyagoo marba marka ka dambeysa duurka ku sii fogaanayaan duhurkii markii la gaaray ayaa caruurtii waxaay arkeen shimbir sida barafkii u cad aadna u qurux badan laadna dul fadhiya si qurxana u heesaya ayay caruurtii joogsadeen si ay u dhagaystaan heesta macaan ee hey shimbirka quruxda badan kuna luuqaynayo markuu heestii dhameeyey ayuu shimbirkii baalashii ruxay kuna hor duulay ayaguna waa dabagaleen waxa ay arkean isagoo guri yar dul fadhiya markii ay guriga kusoo dhawaadeen waaba guri rooti oo doolsho lagu daboolay daaqadiisuna tahay sonkor ifasa hensel wuxuu walaashiis ku yidhi waa inaan meeshan galno oo waxaan ka helaynaa cunno aan si fiican uga dharegno getel adiga ka cun daaqada ilen waa sonkor waana wax macaan badan halka uu hensel dusha sare ka qaatay gabal yar oo doolsho ah si uu dhadhamiyo markuu qof walba meeshuu islahaa ka dhadhami uu ku dhadhamiyey ayaa waxa ay maqleen cod ka soo baxay qolka gudihiisa oo leh calaajin calaajin yaa calashanaya guriga caruuri wax ay ku jawaabeen dabaysha dabaysha caruur jajanaysan wayna sii wadeen cunidoodii iyagoon wax xun aysan samaynin hensel tankordbuhhensel sonkortu aad bay u dhahameysa e ee jab weyn xagga hoose ken karetelna waxa ay soo riixday qayb dhan oo dariishad ahayd ileyn waxa ay ahayd sonkore si lama filaan ah ayaa waxaa ugu furmay caruurtii albaabkii islaam duq saa'id ah oo weliba bokoorad cuskanaysa waa ay ku timid iydoduiyadoo dhuumaaleynaysa henser iyo kaletel aada ayay isugu naxeen waxayna ku sigteen inay naxdintaasi la dhacaan wixii ay gacmaha ku sideenna ay ka daataan duqdii waxa ay luxday madaxa waxayna ku tiri ahay caruurtiina qurxoon yaa halkan <simitation> idin <simitation> keenay ee soo gala oo ila jooga wax wanaagsan baad igala kulmaysaane caruurtii ay gacanta labadoodaba ka qabatay waxayna u kaxaysay gurigeedii oo meeshaasi ay caruurtu joogeen ah cuno fiican caano iyo anjero sankorle tufaax iyo loos kadib caruurtii waxaa la dulgeeyay sariiro ay aad u gogol fiican kuna gogolo yihiin gogol cadcad labadii caruur ee walaalaha ahaa ee hensel iyo galeter si kal iyo laab ah ayuu mid walba sariirtiisa ugu dul dhacay waayo caruurtu aad bay u daalanaayeen waana ba moodeen in jannadii ay dhex joogaan duqdii waxa ay u shaqaalaysiisay si farxad leh waxa aana ahay islaan saaxir ah oo ilmaha gada waxaana u dhistay guri rooti ah caruurta si ay u qabsato qofkii awoodooda ka hor imaadaa islaantu waa ay dishaa oo kadibna karahsataa oo cunta taasina waxa ay sameysaa xilli u go-an subixii markaay hensel iyo gretel kasoo toosaan iyagoo nastay oo aada u qurxoon waaba tan islaantii oo dul taagan una qosleysa sidii qof cadow ah oo kale waxa ayna siday sanduuq aada u cas hortooda ayayna ku gununocday hensel ayay gacmaheedii oo qalalan ku dhex sanduuqii aad ka u casaa ayadoo kor ugu sii qaadaysa bir ayey henselna uu aada u qaylinaayo laakiin qayladiisa waxba uma tarin waxay kusoo xirtay albaab shabaq ah si uusan uga baxsan bkadibna islaantii waxa ay soo aaday xaggii iyo gabadhii yareed ee gretel aad bay u, u, is, u gilgishay iyadoo ku qaylinaysa oo ku leh naakac caajis leeyahay waa inaan biyo kuu soo qaado oo aad walaalkaaga wax wanaagsan u karisaa wuxuu dhex fadhiyaa bir waa inaad walaalkaaga naaxisaa oo aan anigana ha dhow asaga cunaa gabadhi yareyd aad ba u oysay inkastoo oohin waxba soo kordhinaynin oo gabadhu ku qasbanayd inay samayso waxa islaanta rabto ilan waa islaan saaxirad cadow ah ahe hansal waxaa loo kariyey cunto wanaagsan si loo naaxiyo halka walaashiis aan cunto wanaagsan la siin oo aan ahayn qoobka hangaraaraca subax walba sidaas ayaa gabadhii yarayd loo dhegraa islaantii waxa ay subax walba hensel ku tiraahdaa farahaaga itus oo kasoo bixi shabaqa iyadoo ka eegeysa inuu cayilay iyo in kale henselna wuxuu ahaa wiil yaroo caqli badan wuxuu tusi jiray laf yar waayo islaantu ma aysan lahayn indho sidaa usii fiican waxaana moodaa inuu farahiisa weli sidii yihiin duqdii waxa ay la yaabtay cunugan yar ee inta wax walba la siiyo haddana cayilaynin markii muddo saddex usbuuc ka soo wareegtay henselna weli sidii uu yahay ayaa duqdii waxaa ka dhamaatay dulqaadkii mana aysan rabin inay intaasi iyo in ka badan sugto herde gretel iyadoo gabadhii u yeereysa ayay ku tiri orod oo biyo sooqaad hensal ama ha cayilnaado ama siduu caato ah ha ahaadee sabar dambe oo aan ku sugo ma haye beri waan qalayaa oo cunayaa adiga xitaa wax badan kama dambayn doontid waad ku xigtaa maxay guryantay walaashiis miskiinta ahayd oo isagiina ilinkii ka dhammaaday allow nacaawi maxaa inoo roonaan lahayd inaan aniga iyo walaashayba duurjoogaasi isku marna cunaan ooan isuw oo aan isla wada dhimano islaantii oo ku jeesjeesaysa ayaa waxaa ku tili calaalcal badan wax kuuma taree iska kayd subaxdii ballanku ahayd ayaa la gaaray waxayna ahayd inay garetal biyo keento dabkana la saaro marka hore waa karinaynaa kadibna waa dubaynaa walaalkaaga ayaa islaantii gretal ku tiri anigu foornada waa ii diyaar oo goordhow ayaan shilayaa cajiinkiina waa ii qasan yahay oo keliya inaan rooti dubo unayaa ii dhiman ee orod dabka isii usii huri giretel, um, si uusan noogu damin ayadoo islaantii ujeedkeedu ahaa inay garetal fuurnada geliso oo ay halkaasi ku dubato walaalkeed karisana oo sidaasi labadoodiiba ku cunto laakiin garetal waa ay dareentay ujeedada islaanta iyo waxa ay ku fekerayso waxayna galeetal ku tiri islaantii anigu garan maayo sidaad wuxu rabto ee inta aysan waxba ka halaabin adiga samee anigana aniguna waan ku caawinayaa goranyo doqon ah baa tahay adigu xitaa waan samaysan karaa hawshayda ee iga hor leexo sidiibay islaantii ku gurguuratay oo ay madaxii foornada ku gashatay geretalna markaa islaantii madaxa foornada la gashay horo ugu sii tuurtay albaabkiina dusha ayay kaga xirtay geretal oo farxad la ooyeysa oo aysoo ayaa soo dhaqaaqday meeshii walaalkeed hensel ku xirnaa sidii ayayna shabaqii kaga soo furtay waxayna ku tiri walaalkeed hensel walaalkayow ilaah wuu ina caawiyey oo islaantii duqda ahayd waa ayna dhaaftay oo dhimatay hensel markii uu muqlay bishaarada ay walaashii galetar ugu bishaareysay albaabkiina laga furay ayuu sidii leyda u boodbooday farxad darteed ayuu aada labadii gacmood walaashiis ugula dhigay oo ay isku dhundhunkadeen iskuguna boodeen iyadoo wax cabsi ah haba yaraatay qabin ayaa waxay soo aadeen xaggii iyo gurigii islaanta saaxirada ahayd waxayna kula kulmeen gurigii demon iyo luul hensel wuxuu ku yidi kuwaani waa ka fiican yihiin dhagaxaantii ifaysa si. ileen caruurtu waa caruur oo wuxuu isku barbar dhigay deman iyo luul iyo dhagaxaan sidii caadada u hayd hensel jeebka ayuu ka buuxsaday intuu qaadi karayay garetalna waxay ku lahayd anigu xitaa kolkaan waa inaan wax u sii qaadaa guriga waxa ayna ka buuxsatay kiish weyn si waanay iswada raacin wiilkii iyo walaashii ay qabo rajo ah inay gurigoodii dib ugu laabtaan saacado badan kadib qabana rajo ay dib ugu noqdaan gurigoodii ayay duurkii sixirka kasoo dhamaadeen waxa ayna dul yimaadeen war iyo biyo badan dhex fadhiyaan taasoo aysan ku gudbi karin gabadhii yareyd waxa ay, ay moodayba baddaad Badda hensel ayaa wuxuu walaashiis ku yidhi ma arko waddo biyo dhex maraya ama buunda aan biyaha kaga gudubno miskiintii yareyd oo aan aqoon sidii uu sii durugsan lahayd ayaa waxay ku tiri ma imaanaya markab anaan sii an raacno oo aan kaga gudubno wuxuu ku yihi maya markab meeshani ma soo maro waxaa halkaasi igaga muuqda booloboolo biyaha dhex dabaalanaysa laga yaabaa haddaan u tagno oo aan barino inay noga caawinayso inaan biyaha ka tallaabno waxaana u dhawaadeen dhinacii iyo bolobooladii boloboladii intaa wg boloboolooyin bolobolo intaa waxaa taagan gretal iyo hensel wada ma jirto buundana maleh ee dusha nagu qaada boolobooladii ayaa timid iyadoo hoos fadhiisatay si ay usoo dul fuulaan hensel ayaa markii hore la gudbiyey kadibna garetal markii dhinacii kale loo gudbiyey oo cabbaar ay socdeen ayay aqoonsadeen duurkii iyo waddadii gurigii aabahood waxa ayna ku dhaqaaqeen ilaa ay gaareen gurigoodii oy aabbahood arkeen oo ay isku duubeen aabbihii ma farxin oo isaanti islaantii markay carruurta sheeqooshay kadib wax badan ma noolayn oo way dhimatay gretl waxay aabaheed ku horluxday kiishkii dheemanka iyo luulka ahaa henshelna wuxuu jeebka kasoo bixiyay dheemankii wuxuuna aada ugu faraxsanaa kusoo noqoshadii guriga aabihiis iyo geeridii edadiisa aada u necbaa halkaasna waxaa kaga haray warwarkii waxaanay ku noolaayeen caruurtii iyo aabahood nolol farxad leh oo nadiif ah sheekadiina halkaas ayay ku dhamaatay